Assalamu alaikum. Soo dhawaad asxaabey. Maanta waxaan idin sharxi doonaa film Canadian Science qiyaali ah oo lagu magacaabo Radius. Hadaba daawo oo taxaddar. Filmku wuxuu ku bilaabmayaa biriq iftiin badan oo dhulka ku soo dhacaysa, kadib nin dhaawacan ayaa keenta ka soo dhex kacaya oo weliba niyad jabsan. Ninkan shilkan uu galay kadib biriq ayaa haleeshay oo u argagaxay. Markii hore wuxuu u malaynayay in shilkan ay riyo tahay, laakiin markuu arkay gaariga gadaashiisa yaala ayaa waxa uu caddaatay in wax xun ay dhaceen. Ninkani ma xasuusto sidii uu meeshan ku yimid, wuxuuna bilaabay inuu u socdo magaaladii u dhoweyd. Intii uu jidka ku sii jiray ayuu la kulmay gaari oo wuxuu isku dayay inuu caawinaad weydiisto. Si kastaba ahaatee, qofkan wuu leexiyey gaariga oo si taxaddar la'aan ah ayuu u istaagay waddada dhinaceeda. Markuu fiiriyey, wuxuu arkay darawalka oo dhimatay, indhaheeduna ay ciryaamo noqdeen, oo waxaad moodaa in dhimashadeeda ay cudur sababtay. Ninkan isla markiiba taleefankeeda ayuu helay oo uu wacay 911. Waxay booliiska weydiiyeen xaaladdiisa ka hor inta aysan weydiin magaciisa iyo meesha uu joogo. Ninkan markaas ayuu gartay inuusan waxba xasuusan oo xitaa ma garanayo inuu magac ama qoys leeyahay. Isagoo wareersan ayuu koolka jaray oo uu soo baxsaday boorsadiisa. Ninkan laysankiisa darawalnimada wax maga ah kuma qorna, taasoo isaga sii jahwareerisay. Intii uu ku fakirayay waxa uu samayn doono, ayaa tuka dhintay ku soo dul dhacay saqafka baabuurka. Isha tukahan waa ceeryaamo sidii naagtii dhimatay oo kale. Wuu iska indhatiray waxa dhacay oo wuxuu u dhaqaaqay dhankii magaalada u dhoweyd. Wuxuu ugu dambayntii soo gaaray maqaayad, balse qof walba oo ku dhex jiray wuu dhintay, indhahooduna waxay lahaayeen ceeryaamo. Wuu wareeray isagoona mooday in dhimashadan ay sababtay fayras la kala qaado. Banaanka ayuu u soo baxay oo uu arkay geerida darawal. Si degdeg ah ayuu sankiisa u daboolay oo uu soo qaatay khariirad si uu u aado adreska ku qoran laysankiisa darawalnimo. In yar kadib wuxuu gaaray guri laga yaabo inuu isagu leeyahay. Marka hore wuu garaacay albaabka, marka aysan qofna ka furin ayuu go'aansaday inuu u dhaco. Markuu dhegaystay fariin codeedkii taleefanka ku xirnaa, ayuu ugu dambayntii xaqiiqsaday inuu gurigan isagu leeyahay. Waxa kale oo uu ogaaday inuu magiciisu yahay Liam. Isagoo wareersan ayaa Liam soo qabaystay oo TV-ga u daartay. Meedadkii uu horay u arkay ayuu telefishinka ku arkay. Khubaradu waxay u malaynayaan inay tani tahay dagaal biological ah ama fayras si dabiic u abuurmay. Si kastaba ahaatee, dadka waxaa lagula taliyay inay guryahooda joogaan. Liam wuxuu arkay nin ka shaqaynaya beer u dhoweyd oo uu u sheegay in aanay dibadda ammaan ahayn. Ninkan ma dhagaysan waxa loo sheegayay oo Liam xaggiisa ayuu soo aaday. Isla markiiba indhihiisa ceeryaamo bay noqdeen oo dhulka ayuu ku dhacay isagoo meed ah. Liam kuma dhiirin inuu dibadda u baxo. Taa beddelkeeda waxa uu warqad ku qoray sababta dhimashada ninkan, oo gurigana ayuu iska sii joogay. Waxa uu si joogto ah ula socday wararka oo uu qiyaasay in waxan ay fayras ka weyn yihiin. Xaqiiqdii, geeri kasta oo dhacday isaga agtiisa ayay ka dhacday. Dabadeed wuxuu maqlay tuka khaylinaya oo dibadda ayuu u soo baxay si uu u eego. Marka uu u soo dhowaaday, waxa uu tukaan dhimtay isla dhimashadii uu Liam ilaa iyo hadda goobjoog u ahaa. Isla waqtigaas waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday oo uu aaminay in laga yaabo inuu sabab u yahay dhimashadan layaabka leh, maadaama qof kasta oo agtiisa yimaado uu dhimanayo. Ma rabo inuu arrinkaas tijaabiyo, sababtoo ah dad badan ayaa u sii dhiman doona. Marka hore, Liam wuxuu ku fikiray inuu waco booliiska oo uu u sheego wax walba, laakiin su'aasha taagan ayaa ah siday u rumaysan doonaan. Xitaa hadday rumaystaan, laga yaabo inay isaga dhibaato u keento. Sidaas darteed, Liam wuxuu go'aansaday inuu arrinta xaliyo. Cunto iyo sahay ayuu aruursaday oo uu isku soo xiray garaaska gurigiisa u dhowaa. Maalintaas kadib waxaa u yimid booliiska oo isaga raadinayay, sababtoo ah waxaa gaarigiisa oo burbursan laga helay keymaha. Liam waxa uu orday banaanka si uu uga fogaado. Mid ka mid ah askarta ayaa ku sigatay inay qabato, laakiin way istaagtay markii ay shimbiro meydad ah ku soo hor dhaceen. Isla markiiba way carareen kadib markii ay ogaadeen in dhimashadan la sheegayo ay run tahay. Habeenkii, Liam wuxuu ku riyooday shilkii baabuurka, wuxuuna soo toosay isagoo arkaya haweeney banaanka geerash ka socota. Waxay iyadu maqashay isaga oo garaash ku jira, wayna u soo dhowaatay. Liam wuxuu uga digay inay u soo dhowaato, laakiin ma aysan dhagaysan. In yar kadib ayuu albaabka ka furay, waxaana la yaab leh in naagtan ay weli nooshahay. Waxay daaha ka qaaday in magaceedu uu yahay Jen, mana xasuusato wax kale oo nafteeda ku saabsan tan iyo markii ay subaxan ka soo toostay isbitaalka. Shaqaalaha isbitaalka ayaa u sheegay in ay shil baabuur gashay, baabuurkaasna uu isagu leeyahay.
ساس درتيد وحي هالكان اوتيميد اني ويديسو انو غرانا يو ايادا لابدو دوبا ميدبا ميدكا كلا ايو لا يابي وحا اي حسوستين موقالكي شيلكا لكن ما اوغا وحا داليي اي صوبتا اي او ودا جوغين انتي هاد ليين ايا اير او ليام اسو دوادي من او سندمن تاني وحي كدك تاي انو رميستو ان هادي اي ناكتان او دو دهي او سنقفنا دمانين وما او سنشيغين ارنتيسا وحي نوادا قلين قده قريقا وحي اسكو دايان اني اوغادان اني ودانو لانجرين لكن وحا موقتا ان ليام او كليجيس نولي هاي سلا مفلان اه مرايضا ايو ايادا كا ايغاي او حسوس تاي مركي قده قاريجي ساسو قليسي مالنتي او شيل كداعيي تاني فكرت ايه اوكين تاي وحونا سيد دك دك اه او فراي قريضا دا وحي اركان بوندا او دويد هالكي او شيل كداعي وحي نقو عانسدا اني هالكاس ادان سي اي او باران سباح دي حك تاي وحي ادان ماشي لكن متكودنا ما حسوس تاو سيداي وحو دعين جان وحي داها كغادا ان وحا كليا اي كحسوس تاو وايدا دي هورا اي تاي مر اي سوق او راعيسي قوز كيدا ايادو عرور اه ليا موحو امالينا يا اني تنيت تاي وحو ناكسن صوبتو اه وحي عدين اسا اني ولي هاي ستو فرصد اي كسو حسوس تاو دعدو ينكي كلا اسلامركا جان وحا كلا او اي حسوس تاي ايادو او هبين هبين اذا كميد اه دول جوك تبوند دا اي جيسان ورقاد مران او اي قعمها كويسي وحي ورقاد يكو تورتي بيها سوك لليام ايا وقت ياس اكتاقنا لابدو دو مقرانا يان وحا اي كفكران بل سوولي ما اي سنقوسن وحينا آدين قوبتي وشيل كدا عايسي اي او ايقان اني قوبتان او كنتو حصوصا كلا مركي ميشاس قارين وحي اركين قوبابو وين بدن او مدو سدي اي فيليين با عركتيدا قوبابادان وحي كدقيسا اني سو حصوصتان حصوصا بدن او هبين كاس اه وحي او قادين اني هبين كاس تاقنايين كسوهر جيدكا قوبادا ايقا اونا اسكا سوهر جيدي شيل كدب ليام waxa kale oo qabaa in wareega goobada ay la egtahay inta ay awoodiisa gaarsiisan tahay wuxuuna jeen u sheegay in ay dadka geeriyoonayaan marka ay u soo dhawaadaan laakiin ay taasi istaagtay markuu ayada la kulmay jeen way argaxday oo way diiday inay la shaqeyso iyadoo nafteeda u baqaysa waxay isku dayday inay cararto isaguna waa uu ka daba ortay way istaageen markii uu baabuur joogsaday oo ay ka soo dagtay haweenay booliis ah waxay aqoonsatay in Liam uu yahay ninkii ay baabuurkiisa ka soo heleen keynta intii ay Liam ku mashquulsaneed Jen waa ay carartay markay xoogaa fogaatay booliisadan way dhacday iyadoo meed ah way iska cadahay in Jen ay koortag u tahay awoodda Liam markasta oo ay ag joogto qofna ma dhinto laakiin mar alla markii ay ka fogaato geeri aan la garanayn ayaa dhacda si arintan loo cadeeyo Liam wuxuu Jen geeyay beer ay ri joogto wuxuuna ka codsaday inay si tartiib tartiib ah u socoto markay xoogaa ka fogaatay ayuu xayawaankan nintay taasoo Jen ka dhigtay inay rumaysto in Liam uu saxsan yahay inta kadib waxay labadoodu aadeen isbitaalka si ay iskaan isku mariyaan waxay aaminsanaayeen in natiijada soo baxda ay u sheegi doonto waxa keenay dhimashada way isku dhawaayeen inta hawshan lagu guda jiray laakiin dhamaadkii natiijadu waxay sheegaysaa inay caadi yihiin isla markaasna waxay warka ka maqleen magaca Liam booliisku waxay heleen meedka askariga ee ninkii beerleyd ahaa waxayna dilkooda la xiriiriyeen isaga labadoodu waxay ogyihiin in haddii la xiro oo la kala fogeeyo ay dad badan sii dhiman doonaan markii ay ogaadeen in booliisku ay horaba u joogeen isbitaalka ay si degdeg ah ugu ordeen wiishka Liam gudaha wiishka ayuu galay laakiin Jen waxay ku mashquulshay boorarka dad la baafinayay oo gidaarka ku dhagnaa waxay tani soo xusuusay in warqadii ay ka eegaysay buundada aanay marneen waxay ahayd warqad baafin ah oo ay ayada ku sawirneed xilligan la joogo Liam wuxuu waayay Jen wuxuu isu diyaariyay inuu arko dhimasho badan wuxuu dadkii la socday u sheegay inay si degdeg ah dibadda u cararaan marka uu albaabka wishka furmo waxay yeeleen sidii loo sheegay oo Jen ayaa isla waqtigaas u timid nasiib wanaag qofna ma uusan ku dhiman halkan inta kadib waxay gaariga u kaxeeyeen guri deyr leh oo ayna dhex hurdeen gaariga Liam mar kale ayuu ku soo toosay riyooyinkii shilka in yar kadib Jen waxay raadiyaha ka dhageysanaysay wararka booliiska ayaa ogaaday in iyadu ay Liam la socoto ninkeeda Sam ayaa warbixintan ku jiray oo iyada ka baryayay inay u soo noqoto Jen way naxday sababtoo ah ma aysan ogeyn in la guursaday si gaar ah ayay isaga ula kulmeen oo ay ku qanciyeen inuu caawiyo markii hore ninkan ma uusan rumaysan labadooda laakiin markii uu Liam muujiyay awooddiisa oo uu dilay shimbiro badan ayaa Sam u rumaystay saddexdoodu waxay aadeen xafiiskiisa si ay cabaar ugu dhuuntaan halka Liam wuxuu ka helay boorkii baafinta oo ay Jen xusuusteeda ku heysay sawirkeeda ayaa ku yaalay laakiin magaca gabar kale ayaa ku qornahay
سام وحو جين وشرحي إن مقع يدا دبتا او يهي روز قابدا السبرك كم وقتنا اي تهي متان تيدا او لو مقع عابا ليلي دور بلوت كور ايا ايادا لواي دبنا ما ايسان اصو نقون وايتان كيدنا وحي جين كسوبتين يدجب وحي كوالتاي إني اوغاتو هالك اي ليلي كبحدي تاس او مران كدحده لسي ايادا اي سام تانينا ومركا اي سام كتكتي مال مكهور او اي حدا اصو نقطي sheekadan waxay buuxisay qayb weyn oo ka mid ah xusuusta Jen taasoona ka dhigtay inay wax badan soo xasuusato habeenkaas way ka qoosatay raadinta walaasheed waxayna ku sigatay inay buundada iska tuurto Liam ayaa arkay oo badbaadiyay nolosheeda iyaga marka uu shilka dhacay waxa ay marayeen meel ka fog buundada waxay Liam u sheegtay in uu nafteeda badbaadiyay waayna u mahadcelisay kadib Sam waxa uu arkay iyada oo ku seexanaysa dhabta Liam oo waa uu hinaasay wuxuuna u wacay booliska laakiin isla markiiba uu ka qoomameeyay markay booliisku yimaadeen waxay kala sooceen Liam iyo Jen taasoo sababtay dhimashadooda iyo dhimashada dadkii wadada marayay kadib marka ay dadkii oo dhan dhinteen ayaa Sam wuxuu weydiistay labadooda inay cararaan isagoona u ballan qaaday in uu wax walba xalin doono haatan Liam waxa uu wali xusuusanayaa halka ay aadeen shilka kadib wuxuu u malaynayaa inay u socdeen guri cidlo ah oo uu isagu leeyahay waxay joogsadeen kaalin shidaal oo ay TV-ga ka arkeen war soo jiitay dareenkooda habeenkii uu shilka dhacay biriq weyn in badan oo aan la aqoon waxay tahay ayaa dhulka ku soo dhacday oo ay ku dhacday goobtii ay shilka ku galeen labadooduba waxay aaminsan yihiin in laga yaabo waxyaabaha ku dhacay ay sababeen dhibaatadooda laakiin taas uma hayaan wax cadeyn ah muqaalka qaybtiisa xiga waxay yimaadeen dhismo u dhowaa harada waxay ka sheekaysanayeen waxa dhici doona iyo wax walba oo ilaa hadda ku dhacay xataa haddii ay dowladda ku qanciyaan in biriqdii ku habsatay ay sababtay dhimashada dadka waxaa laga yaabaa in la xiro oo labadooda la isku wada hayo inta noloshooda ka dhiman Liam wuxuu u malaynayaa inay tani dhibaato u keeni doonto maadaama aysan weligood kala tegi doonin laakiin Jen waxba uma aragto inay sidaas u noolaato maadaama uu gurigan magaalada ka fog yahay Liam wuu soo baxay iyada oo aanay cidna dhiman wuxuu aaday haradii u dhaweyd oo uu doonta fuulay isla waqtigaas Jen waxay gudaha burjikada ka heshay joornaal waxaa ku yaalay sawirada dhowr qof oo la weysanaa iyo faahfaahinta qof walba Jen way sii rogrogtay oo waxay ugu dambeyntii heshay boodhka walaasheedii maqneed waxaana markaas Jen magaceeda dhabta ah uu ku qornaa xagga sare ee buugga ugu dambeyntii waxaa shaaca laga qaadayaa in Liam uu yahay gacan ku dhigle dumarka afduubta oo dila isaga waqti xaadirkan doonta ayuu saarnaa wuxuuna soo xusuustay waxyaalihii hore wuxuu soo xusuustay sidii uu Jen walaasheeda u dilay oo uu meedkeeda biyaha ugu tuuray wuxuu ku sigtay inuu sidaas oo kale uu ku sameeyo Jen habeenkaas markii ay guriga ku sii socdeen iyagoo baabuurka saaran ayaa Jen waxay dareentay inuu isku dayayo inuu suuxiyo waxaa dhex maray gacanka hadal sababay shil si kastaba ahaatee labadooduba waxay ka soo degeen gaariga iyagoo badqaba markay bannaanka yimaadeen ayaa dhacdadii biriqdu dhacday oo ay ku xayirmeen gudaha tamarta shay qubad camal u samaysan ma aysan xasuusan wixii intaa kadib dhacay laakiin gabal dhacii ayay aakhirkii isu yimaadeen Liam harad ayuu ka soo baxay wuxuuna ku mantagay goobta kadib markii uu soo xasuustay waxyaabihii foosha xuma uu sameeyey waagiisii hore isla markiiba Jen oo qori wadata ayaa timid waxayna ka dalbatay inuu walaasheed u soo celiyo waxay qarka u saarnayd inay disho laakiin iyadu ma awooda sidaas waxayna ku noqdeen gurigii oo ay arkeen koox rag ah oo bannaanka taagan kooxdan waxay labadan qof moodeen tuugo oo ay garaaceen Liam gadaal ayuu u cararay oo wuxuu dilay laba ka mid ah tuugta dhanka kale kii ugu dambeeyey ayaa argagaxay oo Jen toogtay isagana sidoo kale wuu dhintay laakiin Jen si xun ayay u dhaawacmatay Liam wuxuu ula cararay isbitaalka wuxuuna daawanayay dhakhaatiirta oo ayada kaxaynaya intaan kadib ma rabo inuu ku noqdo gacan ku dhiglanimadiisa oo nafsadiisa ayuu nacay maadaama uu horey u soo daadiyey dhiig badan ugu dambeyntii si aysan dad kale u sii dhiman ayuu ku kacay wax aan la malaysan karin oo naftiisa ayuu dilay intaasna ayuu filmkan ku egyahay subscribe sar kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah furo gambaleelka oo noore black si aad u caawiso kanaalka waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.